waa 23ka bisha koobaad ee Janaayo sanadka 2022 qodobadan idan kugu yeen wararkana dunida waxa qayb ka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo holgalo qorsheysan ka fuliyay duleedka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud booliska magaalada Gaalkacyo holgalo ka sameeyay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi taliska booliska degmada Cadaado oo shacabka faray inay la shaqeeyaan lamaha amniga degmada qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idan kugu yeenaa warkeena ay ku soo dhawaaday isagii oo intaas ka sii dheer marka la ismaqlo wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqdo wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ogmaanta gorgor oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudugga ayaa howlgalo qorsheysan waxay ka fuliyeen dowladda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud howlgaladu ayaa ahaa kuwa subaxnimadii hore ee saaka ay ku kala xeel ciidamadu aan la sheegayn oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga deegaanada ku teedsan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud marka uu soo hadlay kadib mas'uuliyiintii ka qayb galay howlgalkaas isla markaana hoggaanka u ahaa ayaa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha uu soo qabtay ciidamada daraawiista dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abaara 9kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 km degmada Gurceel ilaahay falligi waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxii dhagar qabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaalidu geystaan marka koobaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan ciidanka daraawiista iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin waxaan leenahay guuleysta waxaan kale u mahadcelinayaa dadka shacabka oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyay har iyo habeenna u taagan inay la shaqeeyaan aad bay iyaguna u mahadsan yihiin isla dhinaca kalena magaalada Gaalkacyo haddii aynu eegno waxaa isagana ka dhacay howlgallo lagu baadigoobayay dad maalmihii ugu dambeeyay dilal ka fulinayay duleedka degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaase dad shacab halkaas oo ku sugnaa iyagu qaarkood la dilay halka askar ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeedna dadkaasi la dilay ay ku jireen ciidamada booliisku ayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo waxay ka sameeyeen howlgalladan sidoo kale looga hortagayay isticmaalka waxyaabaha amniga dowriyaha oo maalmihii ugu dambeeyay la soo gelinayay magaalada Gaalkacyo saraakiisha ka qayb gashay howlgalku ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ku soo qabteen iyagoo dhinaca kale tilmaamay inay sii socon doonaan howlgallada noocan oo kale loogana hortagayo waxyaabaha isticmaalka ah ee maanka lagu dooriyo ee halkaas laga isticmaalo operation xoogan iyo gobolka magaalada Gaalkacyo waxa ka socda operation xoogan oo ay sameynayaan ciidamada laamahooda kala duwan iyo ciidanka booliska waxa shaqadoodii si toos ah ula weeyay ciidanka isku dhafka ee booliska waxa weeye waxaan meeshaan rabnaa inaan uga sheegno shacabka magaalada Gaalkacyo iyo kan gobolka guud ahaan gobolka Mudugba ciidankaas wuxuu la dagaalamayaa waa muqaadaraadka amni darada wax kasta oo lid ku ah argagixisada dhammaan wax ka reeban ma jira ciidankaas ku dhafka wuxuu loo sameeyay waxa ahayd xasilintan magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug waxaan shacabka magaalada Gaalkacyo faranaa inay ciidanka isku dhafka iyo ciidamada booliska dhammaantood cadaado isla gobolka Galgaduud haddii aan markan eegnana waxaa halkaas laga xarig jiray saldhig booliisku ay ku shaqeynayaan oo laamaha ammaanka gabi ahaantood iyagana ama shacabka maamulkaasi degmada cadaado lagu faray inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka saraakiisha ka qayb gasho oo isugu jiray taliyaha saldhigga degmada cadaado iyo sidoo kale taliyaha ku-xigeenka qaybta booliiska ee degmada ayaa warbaahinta u faahfaahiyay waxyaabaha muhiimka uu u yahay saldhiggan cusub ee xariga laga jaray isla markaana ay ku shaqeyn doonaan ciidanka booliiska magaalada cadaado ama degmada cadaado waxaan rabnaa inaan uga hawlgalo sidii loogu talagalay oo lagu dhisay baahi weyn ayaa loo qabay waxaan rabnaa oo kale haddii alla idmo inta ka dhimana inaan lagugu sii darayo wixii kaloo naga dhiman iyo wixii kaloo qalabayna iyo wixii kaloo barnaamij u baahanahay laakiin midaana waxay noo tahay arrin aad u muhiim ah oo rumahantii baahi badan aan u qabnay annaguna haddii ilaahay idmo sidii dee loogu talagalay shaqadeeda u fulin doonaa oo dhaqankeedii iyo u hirgelin doonaa codsayaasheena dib aan ka soo diri doonaa hawshu kow ma joogta waa iska bilow hawshu aad iyo aad baa u mahadsan tihiin saraakiishii iyo taliyaha saldhiggana hadda waan faraynaa ammaanadan inaad sidii loogu talagalay aad u xafidaan oo halkii ahaa aad shaqadii aad sii wadaan
doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka jubbaland waxaa ilaa iyo lixdan kursi ku tartamayay musharixiin gaaraya sagaal musharax iyadoona qaar ka mid ah ay tanaasuleen halka kuwa kalena iyagu doorashadu ay ku hareen waxaana lagu wadaa maamul goboleedyada dalka gabi ahaantood isla sidaas oo kale maalinta berita ay ka bilowdo doorashooyinkaasi ay ka dhacaan iyagoona kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya qaarkood ay lagu wada maamulada qaar inay dhammaystiraan halka kuwa kalena weli doorashadooda ay socoto waxaase weli jira maamulo qaar oo aanan bilaabin sida hirshabeelle oo lagu wado in maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqdo kuraasta ugu soo horeysa ee doorashadooda lagu qabanayo magaalada jawhar oo xarun u ah gobolka shabeellada dhexe iyo guud ahaan maamulka hirshabeelle markan haddii aan gaalkacyo dib ugu laabanno mashruuc lagu dhisayo labo waddo oo laami la saarayo ayaa laga furay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaana daahfuray xubnaha kala duwan ee maamulka magaalada gaar ahaan duqa degmada gaalkacyo waxaa ka qayb galay qaar ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo qorshaynta ee dowlad goboleedkaasi markaasi galmudug haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi galmudug ayaa isagoo warbaahinta la hadlay faahfaahiyeyna qorshahan lagu dhisayo labadan waddo ee laamiga lagu saarayo aan degmooyinka tartiib tartiib isu wareejino oo ay la socotaan ayaan ogeytay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdikaariye qoorqoor waxauu magacaabay guddiga daadejinta adeegyada asaasiga ee dowladaha hoose guddigu waxauu ka kooban yahay 11 waxaweye xubnood waxaa hogaaminaya ama guddoomiye u ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug mudane cali daahir ciid ujeeddaduna waxay tahay wasaaradaha awoodaha ay hayaan in laga soo wareejiyo biyaha korontada caafimaadka waxbarashada adeegyadaas oo dhan in degmada lagu soo wareejiyo intaasaa loo magacaabay waana si dowlad dhiska dhabta ah loo gaaro bulshada iyo maxaan ku dhahaa degmadana aanan loo dhexayn wixii hadda ka dambeysa qaybii dambe warka ayaan isla soo garnay saaxiibayaal guudaan intaasaan jeclaan aan ku hakiyo warkii dunida anigoo guuxa soo saar halkan idin kala socodsiinaya kaamerada iyo farsamada saaxiibkii maadaarka ayaa ka qaabaynaya intaynu ku kulmi doonno warkankiisi xigana waxaan idinkaga tegaya isma dhaafno